madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa mudahleedkiisa sharciga ka dhiman laba sano iyo dhowr bilood inkastoo madaxda heer federaal ee soomaaliya aanay badi kursiga ka kicin maalinta uu dhamaaday mudahleedkooda oo madaxweynihii ugu dambeeyay ee farmaajo uu hal sano iyo saddex bilood ku darsaday haddana mid muhiimka ah waa in qofku aanu isku awood ahayn marka uu haysto sanadaha rasmiga ah ee la doortay iyo waqtiga sharci darrada ah ee uu ku darsaday waxaa kaloo mar walba jira kooxo mucaarad ah oo dheelitirkooda dowladdu uu isku beddelo la maamul inta badan mucaaradku waxay abaabul talo iyo toosintooda bilaabi jireen sanadka ugu dambeeya mudaxileedka qofka la doortay laakiin xasan sheekh wuxuu la kulmay sanadkiisii koowaadba kooxo mucaarad ah oo raba inay xukunka la daadihiyaan mid ka mid a sababaha waxaa loo arkaa in mucaaradka dibajooga ay u badan yihiin xubnihii xasan sheekh ay ka wada tirsanaan jireen midowga musharixiinta in mucaarad laysla soo ahaa iyo in xukunka la wada yeesho farqi ayaa u dhexeeya ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xaaladan intii lagu jiray ololihii doorashadii ugu dambeysay ee dalka mar ay midowga musharixiinta mucaaradku shir ka yeesheen isbeddelka la filan karo iyo waxa la gudboon haddii ay farmaajo ka adkaadaan ayaa ragga qaarkii waxay soo jeediyeen inay bannaanka uga heshiiyaan sida ay dowladda iyo xukunka u qaybsan karaan haddii ay farmaajo bixiyaan laakiin xasan sheekh wuxuu ahaa qofka qura ee maalinkaas diiday in talada lagu shirkoobo sidoo kale intii lagu jiray ololihii doorashadii 2012 waxaa la xasuustaa inuu xasan sheekh ahaa qofka keliya ee diiday in la mideeyo xisbiyadii xilligaasi jiray si ay shariif sheekh axmed uga adkaadaan awooddana u qaybsadaan shirkaas wuxuu ka dhacay hotel nasablod waxay go'aamadaasi ku barayaan inuu xasan sheekh mar walba yahay siyaasi yaqaana waxa uu rabo markaan ku soo laabanno xukunkiisa maanta xasan sheekh iyo mucaaradkiisu waxay dhowr jeer ku kulmeen magaalada muqdisho isaga iyo farmaajo ugu yaraan saddex jeer ayay kulmeen intii lagu jiray mudaxileedka cusub ee xasan sheekh qaar badan oo mucaaradka ka midana telefoonka ayay ku wada hadleen madaxweynaha dhammaan is-aragyadaas iyo ismaqalkaasi waxay xubnaha mucaaradku madaxweyne xasan sheekh ugu sheegayeen inuusan qaadin tallaabooyinka qaar waxaa ugu dambeeyey farmaajo sheekh shariif oo dhowaan iyagu si isxilqaan u bilaabay inay wada hadal iyo dib u heshiisiin siyaasadeed ka dhex sameeyaan xasan sheekh maxamuud iyo siciid cabdullaahi dani waxayse shuruud ka dhigeen inuu xasan sheekh joojiyo hawsha dastuurka laakiin madaxweyne xasan sheekh waa diiday inuu shaqada dastuurka u joojiyo siciidani dartiis kooxda madaxweyne xasan sheekh waxay sheegayaan in iyagu ku socdaan fulinta wixii loo doortay oo uu ku jiro dhammaystirka dastuurka diidmada xasan sheekh waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu diiday in lala maamulo mudaxileedkiisa 4 sano ah ayay leeyihiin falanqeeyaashu shariif sheekh axmed iyo farmaajo waxay shalay faafiyeen farin ay ku sheegayaan inuu madaxweyne xasan sheekh diiday inuu joojiyo shaqada dastuurka si uu siciidan ula heshiiyo laakiin ilo ka tirsan filla soomaaliya waxay u sheegeen adduunka tv in madaxweynuhu ogol yahay in khilaafyada danaha shaqsiga ah ka dhashay in la xalliyo laakiin aanay taasi ka dhignayn inuu ogol yahay in mudaxileedkii loo doortay lala maamulo ama jilbaha la qabto fulinta wixii uu ballan qaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada 4 cutub ee ugu horreysa dastuurka soomaaliya ayaa la filayaa in la meel mariyo inta aan la gaarin 10-ka bisha soo aadan ee maarso bayaan kale oo ay soo saareen kataabil qasaam ayaa lagu xaqiijiyey inay tilmaamisadeen taangi iyo baldoosar ama cagafcagaf ay israa'iiliyiinta leeyihiin iyadoo lagu shiishay oo lagu burburiyey gantaalka ay xamaas samaysatay layidhaahdo yaasiin 105 isagoo marayay waqooyiga khan yuns salaaxda quddus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in mujaahidiinteedu ay duqeeyeen askar israa'iiliyiina oo isku soo urursaday deegaanka la yidhaahdo absam al kabira oo ku taala bariga khan yuunis waxayna la beegsadeen gantaalada nooca loo yaqaano motorska waxay kaloo sheegeen in dagaal qaraar iyaga iyo ciidamada in uu dhex maray oo lasu adeegsaday qoryaha dalanduuriga u dhaca waxayna halkaas ku direen askar israa'iiliyiina waxa ayna
burburiyeen gaadiid marayay waqooyiga Khan Yunis. Telefishinka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in Prime Ministerka ama Ra'iisul Wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku gacansayray hindise maxaabiis lagu kala bedelan lahaa, waxaana diyaariyay hogaamiyaasha ciidamada sirta ee Mossad, Shin Bet iyo militariga waddanka Israa'iil. Macluumaadka oo qoraal ah ayaa waxaa raadiyaha ciidanka Israa'iil lagu sheegay in wadahadalladii ka socday Qaahira ee la xiriiray wadahadallada in wafdigii Israa'iil ay ka soo baxeen kuna soo noqdeen Israa'iil. Generalka 12-aad ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidanka sirta ee Mossad ay Qaahira ka soo tageen, wax horumar ah oo wadahadallada laga gaarin ma jiraan. Hogaamiyaha xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah Cabdimalik Al-Xuuti ayaa hadal uu jeediyey munaasabad lagu xusay hogaamiyihii hore ee golaha sare ee xuutiyiinta Saalax Cali As-Samaad oo 2018-kii lagu dilay daroon ay dowladda Sacuudi Arabiya leedahay. Ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in xuutiyiintu ay ka hor istaageen dhammaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, ama ha noqdaan kuwa ay iyaga leeyihiin ama kuwa ayaga u raran, inay maraan badda cas toddobaadkii la soo dhaafay. Waxa uu ku tilmaamay Maraykanka iyo Britain oo lugaha la soo galay arrimaha badda cas duqeynayana Yemen in ay iyagana maraakiibtooda bartilmaameed noqdeen. Waxaa kale oo sheegay in xuutiyiinta ay sii wadi doonaan mowqifkooda ka dhanka ah cadowga ugu tilmaamay Israa'iil, waxaana uu ballan qaaday in ay dardargelin doonaan weerarada ay wadaan inta uu socdo dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaa kaloo jiri doona, buu yiri, tallaabooyin aad u culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil haddii Israa'iil ay meel mariso xasuuq ay ku hanjabayso iyo dagaalka ay isu diyaarinayso inay ku gasho Rafah. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa isna waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay horumar weyn ka samaysay iyo hadafyo waaweyn gaartay dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza, hase ahaatee waxa ayaan daraa, buu yiri, inay qiimo weyn noogu fadhiisatay. Waxaa intaas ku daray in Israa'iil dagaalkii 4 bilood ee ku jirtay ay weli sii wadi doonto, wuxuuna sheegay in ay ku noqon doonaan waqooyiga marinka Gaza haddii ay argagixisada ku soo noqoto. Dagaalku waxa uu bedelay, buu yiri, inkastoo dhib badan yahay in aan hadda u bedelnay weerar toos ah, Israa'iilna ma joojin doonta, buu yiri, dagaalka ilaa iyo intay ka soo celinayso maxaabiista. Isla Israa'iil baan ku jirnaaye ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa bilaabay in dacwada lagu soo ooga saxafiyiinta qoraya warar xukuumadda la xiriira, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Israa'iil. Raadiyaha Israa'iil ayaa intaas ku daray in aysan jiri doonin wax saxaafadda ama saxafiyiinta ka hor istaagi kara in la maxkamada geeyo haddii aysan ogolaanin in wararkooda la faafreebo inta ayna daabicin. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in diyaarad ay leeyihiin nooca droneska loo yaqaano inay ku burburtay koonfurta Lubnaan kadib markii farsamo xumo ay la soo gudboonaatay, waxayna carabka ku adkeeyeen inaysan jirin cabsi la xiriirta in macluumaad laga qaatay diyaaradaasi. Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo asna hadal jeediyey ayaa sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan diyaaradaas ay
soo tuurtay ama soo dirtay Israa'iil ee loo yaqaan Skylark sabab hoosta ka xariiqay in xaaladeedu aad u fiican tahay hoggaamiyaha Hezbollah ayaa isna waxa uu ka hadlay in dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo Hezbollah ee duqeynta ah in uu ku joogsan doono oo kaliya haddii Israa'iil joojiso dagaalkeeda ka dhanka Amerika qasa wuxuuna sheegay dadaalada la wada ee xagga diblomaasiyadda ilaa iyo hadda lagu joojinayo dagaalka u dhaxeeya Hezbollah iyo Israa'iil inuu u muuqdo mid u daneynaya oo kaliya Israa'iil. Lubnaan ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadan hubaysan ee dalka Lubnaan ka jira ee Hezbollah in ay hub iyo dagaal muddo dheer oo 4 bilood ka badan isweydaarsanayeen Israa'iil xuduudka waqooyiga Israa'iil, waxaana muuqata in ay taageerayaan falastiiniinta Hamas dagaalkan ugu joogsan doona oo kaliya sida uu ballan qaaday hogaamiyaha Hezbollah marka uu dagaalka ka joogsado marinka Gaza. Haatan waxaynu gudagalaynaa falaqaynta aan ku bilowna waxa falaqaynteena Israa'iil dagaal bay hadda wadaa ballaaran, waxaana muuqata inay Rafah isku diyaarinayso inay guluf militari ku qaado. Laakiin Khan Yunus bay ka log bixi lacadahay maanta wararkana waxaa ku jirtay in Qasaam ay sheegeen 3 weerar oo gaadmo ah inay ku dileen 22 askari 18 ay ku dhaawaceen. Waxaanu arkaynaa inay leeyihiin 3 godban ku qarxinay. Dagaalka hadduu sidaas ugu sii adkaanayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil muxuu isku og yahay? Waa kan hadda ku diiday madaxda sirdoonka iyo ciidamada qorshaha isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta xabadda. Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay furayaasha wadahadallada waxa ay gacanta ugu jiraan ururka Xamaas. Xamaas waa diiday kala bedelasho inay ka hadasho, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga siyaasadda garabka siyaasadda ururka Xamaas. Waxa aan ka hadlaynaa buu yiri in dagaalka marinka Gaza ka dhanka laga joojiyo. Waxaan ka hadlaynaa buu yiri in loo soo daayo, laga qaado go'doonka marinka Gaza, loona soo daayo dhammaan sahayda loo baahan yahay, daawada, shidaalka, cunnada, biyaha. Waxaa muuqata in diblomaasiyadda iyo wada hadalka ay Israa'iil doonayso inay guul ku gaarto. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa u caddaatay in Xamaas aynu tanaasulaynin.